Soomaalidu waxay tiraahaa soorta aan ka dhargi doono saansaankeedan ka garta. Xaqiiqo waxa airport aadan cadde ma shakhsi ma laha, shakhsiyaadna ma laha, qabiilna ma laha, qoysna ma laha, qofna ma laha. Talyaanigii baa ikhtiraacay dhisitaankiisa ilaa maanta Soomaali meeluu soo gaarayba baa iska lahayd. Waa imkaaniyaadka ama ilaha dhaqaalaha ee dalka Soomaaliya wax ka soo galaan ummadda Soomaaliyeed canuga xalay dhashay iyo ninka 120 sano jiro buu ka dhaxeeyaa. Ninka la dhacayo qoriga kontratangiga la dhacayo ee la faramaajaan ku xumaynaya maamulka waxaan ku duminayaa xukuumadda maxamed yacnaha xuseen rooble baan ku duminayaale. Waxaan u arkaa inuusan Soomaali ahayn. Hadduu Soomaali yahayna matoor iyo ijin baa la soo saartay, wuxuu u shaqaynayaa dalal ajnabiya sidaad magaalada loo barakicin lahaa iyo shacabka magaaladana dhaqaalaheeda loo curyaamin lahaa buu ka shaqaynaya, saasaan u arkaa. Dan kastaba iyaga ha lahaadaan dad aan qabdiyad Soomaaliyeed aan ka hadlaynay ahay kuwii gabadha waxaan ku tuuray airportka. Marka kuwaas Soomaali ma lagu sheegi karo mana mateli karaan, waa ra'yigay. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin ilaahay waxaa mahad iyo shukri leh masiixii ay tuureen in ilaahay weynaha uusan dadka waxba ku gaarsiin. Waxa adduun la yidhaahdana waxaa waaye haddii hanti dowladeed iyo hanti shacab ay dhib gaarsiiyeen ilaahay idibkiisu waa wax la samayn kara. Laakiin haddayse naf ku dhufsan ay ku dhufmanin waa ilaahay mahadiis. Kuwaas wax hogaamiyo lagu sheegi karo maaha, waxna ma hogaamin karaan. Iyagana shalay macnaha way arkeen inaan hogaamintooda iyo maxaan ku rahdaa cid raba inaysan jirin. Dadkana way arkeen nin walba lagu u joodaa. Maantana waxaa waaye shacabka Soomaaliyeed maanta oo xamar ku nool khaasatan waxay jecel yihiin dad hore u socday jecel yihiin. Laakiin maanta nin qof maanta gadaal u wadaya Soomaaliya ninna ma danayna ninna ma rabo. Shacabka Soomaaliyeed dhammaantood way ogaayeen waxay dhacay, mas-uuliyaddeedana waxaa qaadaya nimanka mucaaradka iyo dowladiidka. Waayo waqtigii doorashada la qaban lahaa bay dalka qalalaase ku bilaabeen. Maxaa doorasho la qabta? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif annagaa runta u sheegayna shacabka Soomaaliyeed haddaan fursaddii shalay idinku markaa kursiga ku fadhideen aabeel dareyseen bay shacabka Soomaaliyeedna ka faa'iidaysteen, farmaajana ka faa'iidaysteen. Runta idin sheegaynaa shalay waxaa qaban weydeen baa maanta la qabta. Maahan madfaca in airborki ilihii dhaqaalaha oo shacabkii Soomaaliyeed ciidamadii mushaaraadka laga siinay oo dhaqaalihii dhammaa dalka inaa la dhacdeen mucaaradaanna aad dadkii duqaysaan intee shacab wax ku noqon kadhaa? Taas waa mas-uuliyad darro. Waxba farmaajaa eedaynina shaqadii shalay ay qaban weydeen markaa kursiga ku fadhideen buu farmaajo qabtay, iyaduna shacabka Soomaaliyeed u haya dhallinyaraan ahay dowladdan dowlad ku horeysay oo horo u dhaqaaqda. Maan arag dhiiggayga xataa ugu taageeraynaa dowladda Soomaaliyeed. Shacabku marna gadaal u noqon maya. Runta annaga idin sheegay 90% Soomaali weyn maanta waxay mudan tahay in hore la wada maahane, in saddex sano kadib in eelaboorka dabcan madfac lagu garaaco, in la isweeraro, in dabcan waxa weeyaan dhehe ay dhibaatooyin dhacdo. Shacabka Soomaaliyeed haddaan nahanay ma filanin niyajab iyo nabar nagu noqoto. Laakiin dhib malaha wixii waa dhaceen bartaada waxna waxaa la yidhi filafila kaaga marta. Soomaali waxa waaye si walba isku disho waa Soomaali, waa Soomaali. Marka waxaa loo baahanyay 90% aqliga inuu shaqeeyo. 90% waxaan jecelnahay, 90% waxaan ku rajo weynahay in hore aan u socno dib aan u laaban. Marka waxaan dhihi lahay dabcan 90% aan farin weyn u furayo cod dheer udiraya ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya waxaan dhihi lahay horaha loo socda dib iyo dhaqaaqin. Dadka dee halkaa ku tuuray airboodada ama bikadaha armushaya ama dantii Soomaalida hortaagan dad anfici kara maaha. Haddeer waxaan u baahnay madaxweynuhu inuu dhaqaajiyo doorashada oo waddanka habeeyo, bal doorasho loo dareero oo intii Soomaaliya ku balantay la dhamaysto, wixii la soo kaleeya shirkii bay dhaba ka soo baxayna la kala saxeexdo. Doorashada hirgashan u baahnay annagu waxaan ugu aragnaa guuldarro inaan ragaan u danayn inuu ku tuuray madfaca airportka ku dhacay. Guuldarraan u aragnaa madaxweynaha waxaan leenahay doorashada dardar geli, doorashada dardar geli. Qof kastoo muwaadini xaq wuxuu leeyahay doorashada inuu ka hadlo. Wixii lagu soo heshiiyo bay dhaba ilaa dardar geli oo la dhammeeya waanu ku codsaynaa madaxweynaha. Sidii lala damacsana maysan noqon, alxamdulilaah ilaahayna carqalad kala dib nooma soo celiyo. Nimankaasna uma qalmaan dalka inay maamulaan ayaga iyo wax lamid ah. Annaga waxaan ku qanacsanahay dowladda haysanaa, tiina allah noo barakeeyo. Annaga kale orod iyo dhib iyo rafaad intaas oo markan waa soo marnay, qax waa soo aragnay. Hadda ma rabno inaan gadaal u noqonno,
waxaan ku talaa waxaan hiigsanaynaa maalin maalin ka dambayso inaan horo u sii soconno si nabadaan u shaqaysannaa waa soo toosnaa alxamdulilah alyoomka inaan dhacsannaa waxba nagama hadlaysano kale orod ma geli karno alxamdulilah ma rabno in shalay yacni mudaaharaad ka dambeeyey mudaaharaad horta xooga lama arkin mudaaharaad waxaa waaye mid laisku imaado waay ma ogiyi in yacni dadka xoog loo qasba maaha midda shalay aadi aadi aan u dhaliilaa siyaasiyiinta adeeradee waxaan dhihi lahaa meeshiina jooga waxaan ilaahaa xugmo madaxtinimadan waa helaysiin waqtigiina suga middaada kale mudaaharaad waxaa lalaa qof oo yacni oo la soo kicinno asi kiskiisu soo baxo mogi wax la qasbaayo dadka oo la qasbaayo ma fiicno midda shalay oo lagu tuuray madaafiicda oo eelaboorka lagu duurna aadi aad aan ugu xumahay runtii horta ma hogaami karaan dadkii shalay madfiica ku tuureen ilaha dhaqaalaha ka soo gala dowladda runtii horta maasha allah horta nabadaan ku soo kacnaa waa shaqaysanaa waxaana ahay nin bijaajley ah shalay horta saa'ida ii saamaysay mana shaqaysanin marka ma hogaami karaan dadka waxaan dhihi lahaa dowladda hadda aan haysano dowlad noogu fiican arki meeno aniga horta waxaan dheshay 87 dowlad maan arkin laakiin hadda waxaa ku naaloonayaa nabaddan iyo nasteexadan marka waxaan leeyahay mucaarad iyo inkasto dad kasta oo carqaladinaya nabadda inay ka waantoobaan dalkan dib u dhacay soomaalidu waxay tidhaahaa soorta aan ka dhargi doono saansaankeedaan ka girta xaqiiqo waxaa eriborti aadan cadde ma shaksi ma laha shaksiyaadna ma laha qabiilna ma laha qoysna ma laha qofna ma laha talyaanigii baa ikhtiraacay dhisitaankiisa ilaa maanta soomaali meeluu soo gaarayba baa iska lahayd waa imkaaniyaadka ama ilaha dhaqaalada ee dalka soomaaliya wax ka soo galaan ummadda soomaaliyeed canuga xalay dhashay iyo ninka 120 sano jiro buu ka dhaxeeyaa ninka la dhacayo qoriga kontratangiga la dhacayo eele faramaajaan ku xumaynaya maamulka waxaan ku duminayaa xukuumadda maxamed yacnaha xuseen rooble baan ku duminayaa leh waxaan u arkaa inuusan soomaali ahayn hadduu soomaali yahayna matoor iyo ijin baa la soo saartay wuxuu u shaqaynayaa dalal ajinabiya sidaad magaalada loo barakicin lahaa iyo shacabka magaaladana dhaqaalaheeda loo curyaamin lahaa buu ka shaqaynaya saasaan u arkaa dan kastaba iga halahadaane dad aan qabdiyad soomaaliyeed aan ka hadlayna ay ahaayeen kuwii madaxan ku tuuray eerboorka marka kuwaas soomaali ma lagu sheegi karo mana matali karaan waa ra'yigeen marka alxamdulilah rabbilcaalamiin ilaahay waxaa mahad iyo shukri leh madfixii ay tuureen in ilaahay weynaha uusan dadka waxba ku gaarsiin waxa adduun la yidhaahdana waxaa waaye haddii hanti dowladeed iyo hanti shacab ay dhib gaarsiiyeen ilaahay idimkiisu waa wax la samayn kara laakiin haddayse naf ku dhufmanin waa ilaahay mahadiis kuwaas wax hogaamiyo lagu sheegi karo maaha waxna ma hogaamin karaan iyagana shalay macnaha way arkeen inaan hogaamintooda iyo maxaan ku rahdaa cid raba inaysan jirin dadkana way arkeen nina walba nagu u joodaa maantana waxaa waaye sacabka soomaaliyeed maanta oo xamar ku nool khaasatan waxay jecel yihiin dad hore u socday jecel yihiin laakiin maanta nin qof maanta gadaal u wada ee soomaaliya ninna ma danaynaa ninna ma rabo shacabka soomaaliyeed dhammaantood way ogaayeen wixii dhacay mas-uuliyaddeedana waxaa qaadaya nimanka mucaaradka iyo dowladiidka waayo waqtigii doorashada la qaban lahaa bay dalka qalalaase ku bilaabeen maxaa doorasho la qabta xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif annaga runta u sheegayna shacabka soomaaliyeed haddaana fursaddii shalay idinku markaa kursiga ku fadhideen aabeel daraysteen bay shacabka soomaaliyeedna ka faa'iidaysteen farmaajana ka faa'iidaysteen runta idin sheegaynaa shalay waxaa qaban weydeen baa maanta la qabta maahan madfaca in eerboorkii ilihii dhaqaalaha oo shacabkii soomaaliyeed ciidamadii mushaaraadka laga siinaya oo dhaqaalihii dhammaa dalka inaa la dhacdeen mucaaradaanna aad dadkii duqaysaan intee shacab wax ku noqon kadhaa taas waa mas-uuliyad darro waxba farmaajaha eedaynina shaqadii shalay aa qaban weydeen markaa kursiga ku fadhideen kuu farmaaja qabtay iyaduna shacabka soomaaliyeed u haya dhallinyaraan nahay dowladdan dowlad ku horeysay oo hore u dhaqaaqday maan arag dhiiggayaga xataa ugu taageeraynaa dowladda soomaaliyeed shacabka marna gadaal u noqon maya runta annaga idiin sheegay 90% soomaaliweyn maanta waxay mudan tahay in hore la wada maahane in saddex sano kadib in eelaboorka dabcan madfac lagu garaaco in laisweeraro in dabcan waxaa waayaan dhehe ay dhibaatooyin dhacdo shacabka soomaaliyeed haddaan nahanay ma filinin niyajab iyo nabara nagu noqotay laakiin dhib malaha wixii waa dhaceen fartaada waxna waxaa layidhi filafile kaaga marta soomaali waxaa waaye si walba isku disho waa soomaali waa soomaali marka waxaa loo baahanya 90% aqliga inuu shaqeeyo 90% waxaan jecelnahay 90% waxaan ku rajo weynnahay in hore aan u socno dib aana u laaban marka waxaan dhihi lahay dabcan 90% aan farin weyn u furaya cod dheer ugu diraya
ummada Soomaaliyeed Soomaaliye waxaan dhilay horaha loo soo dib iyo dhaqaaqin dadka de halka ku tuuray airportada ama bikada airbusiga ama dadkii Soomaaliyeed hortaagay dad fiic karam ma hadar waxaan u baahanahay madaxweynuhu inuu dhaqaajiyo doorashada oo wadanka habeeyo oo doorasho loo dareero oo intii Soomaaliya ku balantay la dhimaysto jiray soo kale ee shirkii bay dhaba ka soo baxayna la kala saxayxdo doorashada hirgashan u baahan anagu waxaan u aragnaa guuldarro inaan ragaan u daneen inuu ku tuuray madfaca airportka ku dhacay guuldarran u aragnaa madaxweynaha waxaan u leenahay doorashada degdeg geli doorashada degdeg geli qof kasto muwaadin xaq wuxuu leeyahay doorashada inuu ka hadlo wixii lagu soo heshiiyey bay dhaba ilaa degdeg geli la dhameeyo baan ku codsaynaa madaxweynaha sidii lala damacsanaa maysan noqon alxamdulilaah ilaahayna carqalad kala dib nooma soo celiyo nimankaasna uma qalmaan dalka inay maamulaan ayaga iyo wax la mid ah annaga waxaan ku qanacsanahay dowladda haysanaa tiina allah noo barakeeyo annaga kale orod iyo dhib iyo rafaad intaas oo markan waa soo marnay qax waa soo aragnay hadda ma rabno inaan gadaal u noqonno waxaan ku talaa waxaan hiigsanaynaa maalin maalin ka dambayso inaan hore usii soconno si nabada u shaqaysanaa waa soo toosnaa alxamdulilah alyoomka inaan dhacsanaa waxba naga ma hadlaysano kale orod ma geli karno alxamdulilah ma rabno in shalay yacni mudaaharaad ka dambeeyey mudaaharaad horta xoogay lama arkin mudaaharaad waxaa waaye mid laisku imaado waay ma ogiyay in yacni dadka xoog loo qasba maaha midda shalay aada iyo aada aan u dhaliilaa siyaasiyiinta adeeradee waxaan dhihilaa meeshiina jooga waxaan ilaahaa xugmo madaxtinimadan waa helaysiin waqtigiina suga middaada kale mudaaharaad waxaa lalaa qof oo yacni oo la soo kicinno asi kaskiisu soo baxo ma ogiy wax la qasbaayo dadka oo la qasbaayo ma fiicno mid shalay oo lagu tuuray madaaficida oo eelaboorka lagu duurna aad iyo aad aan ugu xumahay runtii horta ma hogaami karaan dadkii shalay madfaaca ku tuureen ilaah dhaqaalaha ka soo gala dowladda runtii horta maasha allah horta nabadaan ku soo kacnaa waa shaqaysanaa waxaana ahaa nin bijaajley ah shalay horta saa'ida ii saameysay mana shaqaysanin marka ma hogaami karaan dadka waxaan dhihi lahay dowladda hadda aan haysano dowlad noogu fiican arki mayno aniga horta waxaan dheshay 87 dowlad maana arkin laakiin hadda waxaa ku naaloonaya nabaddan iyo nasteexadan marka waxaan leeyahay mucaarad iyo inkasto dad kasta oo carqaladinaya nabadda inay ka waantoobaan dalkan dib u dhacay u horseeday.